waxaan u gudbaynaa magaca ku xiga waa al-latiif iyo al-khabiir labada magac oo macnahoodu isku dhow yahay ayaynu israacinayna magacyada Allah subhanahu wa ta'ala waxa kamida al-latiif waxa kamida al-khabiir ba kamida wana laba magac oo waxa weeye in badan kitaabka ku soo noqday walibana laba magac oo in badan la isku lamaaneeyo weey waxa kamida la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir arayadu ilaahi ma koobaan laakiin isaga ayaa kooba allana waa al-latifa oo xogogaala oo dhibirsan al-khabir wa alla waxa weeye khibrad leh oo wax walba og waxa kamida fatusbihu al-ardu mukhdarra inna allaha latifun khabir waxa kamida يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير وحكم ذا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا لبضع مقع هدين كبل ونمقع الخبير وحلق كان من الخبرة خبرتنا والعلم ببواطن الأمور وحيابها قرصون عدو لبأني فهمي إن علمي يحق له يش وما قشن بنا آدمكم مركز شقاد لقد البنا يوحي إلى هذا خبرات ملاذة وحلقيها بالشهادة PhD إنه سيتو لكن الشيء ما الله فنق شيء اكسبيريا وحل له يقانه خبرات ما أولاده خبرات ده وحل له جيده wixii aad soo dhigatay buugaagta iyo kutubta ka soo dhigatay cilmi ka xeel dheer ba shaqada lagu ogaanay marka qofku cilmigii practical ka ahaana inuu hayo hoos ahaaneed waxyaabo badan oo hoose uu fahmi karo tan noocaasay bini aadam ku daneeyaan khibrada ka weyn shahaadada ka weyn inta badan marka la isdhinac dhigo qof bachelor sita oo khibrad badan leh iyo mid PhD sita waxa la horeysiya ka khibrad leh waayo wuxuu og yahay waxyaabo hoose oo kan hadda shahaadada soo qaatay laga yaabo inaanu fahmin oo shaqada ka soo baxaya mashaakil uu xalinayo iyo farsamooyin badan ayuu leeyahay ka khibrad leh marka al-khabir halkaas laga keenay waa alle waxyaabaha qarsoon ee daqiiqa ah ee cid waliba aanay fahmin waa Allah subhanahu wa ta'ala xogogaalka waa خبرة تسلوج جيدة مقع اللباط واللطيف اللطيف من اللبا معنى الله استعماله مدي وحا وياه وبمعنى الخبير ومعناها إنه صوت شيقني اللطيف وحوي أي الخبير الله خبرة بضن أوك وحيابها الدقيقة الذي يعلم ما لطف ودق الله أوك وحاللطيف كدقيقة حاشا دير وحوي اللطيف معناها والله استعمالها معناها اللباط اللطيف ودبر سنانت الله لطيف بعباده يرزق من يشاء واللطيفة ودبر سن ودحريس بدن وخلقه سؤد بعسن ويا الله سبحانه وتعالى ودنه ذا قارسينية يا مصالحه ذا قارسينية ابن القيم رحمه الله تعالى وكتلمام ينون يديس وهو اللطيف بعبده ولعبده وهو اللطيف بعبده ولعبده واللطف في أوصافه نوعان إلهي اللطف جيسنا والله بمعنوي إدراك أسرار الأمور بخبرة أسرار توحيابها خبرة إنه أقاده كاسوا معنى واللطف عند مواقع الإحسان إيوه goobaha samafalka loo baahan yahay lutfi iyo dhibirsanaan iyo naxariis in laga helo markaynu ka hadlayna labadan magac dhinacii loo qaadaba waxay noo tilmaamayaan Allah subhanahu wa ta'ala inuu xogogaal yahay Allah subhanahu wa ta'ala wax walba inuu la socdo waxyaabaha hooseeya ee aan si hore loo fahmayn inuu Allah subhanahu wa ta'ala xogogaal u yahay tana adiladu وينو تلماميسا إن ربي لطيف لما يشاء ولا تلمامي وحلا ينو تلمامي
allahu latiifu bicibaadih yarzuqu man yashaa alle subxaanahu watacaala dhibirsanaantiisa waxaa ka mida dadka inuu arsaaqa ayaa ka mida alle subxaanahu watacaala dhibirsanaantiisa waxaa ka mida inuu caafimaadina siiyo ka xanuusta inuu caafimaad siiyo dhibirsanaantiisa waxaa ka mida inuu waxa weeye nicmooyinka kala duwan inuu alle subxaanahu watacaala inoogu nicmeeyey idan waxaa loo baahan yahay qofku inuu eego alle subxaanahu watacaala dhibirsanaantiis oo alle subxaanahu watacaala khayr uu ka fisho oo u quudareeyo oo alle subxaanahu watacaala khayrkiisa uu damaaciyo oo uu ogaado alle subxaanahu watacaala latiif inuu yahay ta labaad inuu alle subxaanahu watacaala ka boqo oo uu ogaado cilmi xeel dheer inuu alle subxaanahu watacaala u leeyahay bal alle inuu naftaada kaa yaqaano oo uu kaaga xogogaalsan yahay rabbukum aclamu bima fii nufuusikum ilaahay wuxuu leeyahay isagaa idinka cilmi badan waxa nafihiina ku sugan waxaynu uga gudbaynaa dhowr magac oo iyaguna waxa weeye isku dhowdhow magacyada waxaa ka mida alcafuu alghafuur altawaab alghafaar waa afar magac oo macnahoodu isku dhowdhow yahay alghafuur iyo alghafaar labada magacba waxaa laga keenay sifada loo yaqaano sifatu lghufraan alla subxaanahu watacaala dembiga inuu dhaafo almakfira waa shayga in la dado xumaantii aad samaysay baa la dadayaa oo alla subxaanahu watacaala asturaya oo alla subxaanahu watacaala dhaafaya kaasi waa almakfira alcafuw waa cafis alla subxaanahu watacaala inuu kaa baabi'iyo waayo cafa alathar raadkiibaa baaba'ay wey idan cafa allaahu cank yacni dembigii aad samaysay baa lagaa baabi'iyey oo lagaa masaxay waan ku cafiyey yacni khaladkii aad samaysay baan kaa masaxay wey beyj cusub baan furaya alcafuw saasaa laga wada alghafuur iyo alghafaarna waynu sheegnay atawaabna waa allaha aqbala towbada aqbala waa allaha addoommadiisa waafajiya inay toobad keenaan waa allaha waafajiya wey